go'aan kan lagu mamnuucayo kulamada iyo isu soo baxyada Muqdisho ka dhaca waxaa soo rogay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale sida uu VOA da u sheegay afayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdi Fataah Umar Xalane in banaanbax oo san gobolka Banaadir fasaxin aysan ka dhici karin magaalada ka dhici karin oo aan bulsho meel isku keenin laga soo siinin kana amar gudoomiyaha iyo waha gudoomiyaha gobolka ku dhawaaqay wixii ku saabsan banaanbax iyo bulsho meel isku keenayo hadii gobolka Banaadir ay tahay maadaama ka dhacayso ay gobolka Banaadir ay shacabka iimaanaya shacabka gobolka Banaadir yihiin degmo ka dhacaya gudoomiyaha degmo uu xukumo in lagu wargeliyo gobolka Banaadir oo farax loo qaato محمود أحمد نور ترسان oo horay u soo noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir haddana olala siyaasadeed ku jira ayaa go'aankaasi oo ku soo beegmay waqti shirarka iyo isu soo baxyaduba ay joogta ka noqdeen Muqdisho ku tilmaamay mid ay siyaasadii ka dambeyso waa go'aan sharci ku dhisan ma aha waana wax ay siyaasadii ka dambeyso waqti doorasho loo lambaa lagu jiraa shirarna waa la qabsanayaa duu qalad yimaadana banaanbax waa la sameynayaa marka ma aha wax ay awoodna u leeyihiin sharcina u leeyihiin qof ka yeelahayana male wax shir dastuur ka baxsan qof ka yeelahay ma jiro afayeenka ayaa go'aanka gudoomiyaha gobolka ee mamnuucaya shirarka iyo isu soo baxyada ku sheegay mid aanan ujeedo siyaasadeed laga lahayn hase yeeshee lagu doonayo oo keliya in lagula socdo xaaladda magaalada madaxda iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira in magaalada ka dhacaya aynu ognahay waxay yihiin marka ma aha inaan amba aan masarax diidanahay maaha amba aan masarax oo kaambayn sameeydanahay maaha xaq bay u leeyihiin waa ogolnahay maamul baa jira sharciya in wixii la sameynayo la ogyahayna waa waajib annagana saaran inaan ogaano unbaan ka hadlaynaa insha allah waanan ogaanaynaa insha allah ilaahay idmo marka boqolaal dadweyne meel isugu keeno waanaan ogeyn sax maaha dadayna bayacnay ka mid noqonaysaa maamulka gobolku waxa ay ku shardiyeen ciddii doonaysa inay dad meel isugu keento in ay ruqsad soo weydiisato laakiin gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa taasi ku tilmaamay mid si toosa uga hor imanaysa dastuurka dalka u yaala iyagana aanay u hoggaansami doonin go'aan ay dastuurku isdiidayaan ruqsadna lama weydiisanayo sababtoo dastuurka wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay in uu banaanbaxo inuu shirar qabsado inuu isu imaad samaysto asagoo qofna amar uga qaadin qofna ruqsa weydiisan marka sharci kale kaas ka hor imaanayn uguma dul samayn karahay aan lama ogolaanahay shacabka lama ogolaanahay raallina kama noqon karo dhowaan waxaa go'aan kan lamida soo saaray wasaaradda ammaanka oo xilligaasi diiday in hoteelada Muqdisho kulama aanay iyadu ka warqabin lagu qabsado laakiin haddana dib ayaa looga laabtay waxaanay wasaaraddu xilligaasi sheegtay inaanay mamnuuc ka dhigin isu imaatinada laakiin ay u baqday ammaanka dadka kulmaya.